waxaan markaas dhacday inuu madaxweyne kilku halkii ayadoo intaas la sugeeyso anagu gaabinay oo safaaradda markaa la hadalba oranayso baasa booradii iyo inta tagayta tiradooda loo keen ilaa waxaan la tiraahday waan la baxaynaa oo markaa oo goomanayno ayuu yimid inkii loo oran jiray madaxweynaha madaxweynihii markaas waan la kulanay baan doonaynaa baan anagu guddeysaa xaqiiqatan guddi ahaan dadkii meesha joogay oo dhammi guddigii saaqaanu nahay way ka yaran iyo ka wada yara yaabeen waxay arki jireen maaha door horuu yimi qolaba kolba oo tagtay meesha xisaab qoysba kolba uu gala qoyska kalena kolka soo baxa kakala weydaarto markaa wuu yar fahmi waayey qoladii joogtayna way fahmi waayen kolba way nooyimaadan waxa ha meesaaq o dhan baati haaba waana isku dhara saasaan goosanaa loo dhibataasa wadankee ka tagay waxa uu markaas aanu ku nidhi warnayahow meeshan aynu aanu degannahay dhibaataa ka taagan dhibaatada ka taagan wax ugu weyn horta dee baawarkii awood qaybsi awood kuma lihin anaa gobolna ma lihin degmooyin ma lihin saddex degmooyin xunood mid adugu bixisay ood midna wardhee tilaha xukunto midna tili dhagaxboor xukunto ayaa meesha noo yaal midna jijiga baarlamaan ma lihin toban qof oo iskood isku rajistar gareeyay oo idinma soo dooran ayaa meesha noogu jira wasiiriye mar baan ku leenay meesha waxaasoo dhami daayadoo naga maqan yihiin dalku inuu markaa dedal noqdo oo xuquuqdii oo dhan naga maqan tahay dee etoobiya markaa xuquuq daraa meesha naga haysa dad nabadaanu nahay dowladda etoobiya taa xaq ku leh inaanu u sheegano inaanu nabad ku noolayn alla xalisalaysa taa dowladdaanu kala xisaabtamayna etoobiya federaalka laakiin adiga dee xuquuqdaas oo dhan ka maqan meesha sidee baa dalka nimanka xirxiran ee xirxiran ogaadeen wuxuu lagu yidhi aday ku xiray waa inaad sii daysa wuxuu yidhi si wanaagsan buu madaxweyne loola hadlay wuxuu yidhi arrintaas aad ka hadasheena ka cabateen dadkii oo dhan wuu iska wada ergey wuu iska saaray maa securitygiisii wuxuu waxaana doonaya inay maqlaan arrinta aad ka cabanaysaan maanta jigjigaygu kaleeyay hadalkooda waynu ka wada hadlaynaa dee tiradan aa sheegatay inay tidhaahdeen baarlamaanka kolkaanu boqolkiiba 18 noqonay tira koobkii ugu dambeeyey isaaq noqday dhowr iyo 30 baanu leenahay ayaanu ku nidhi wasiirada 9 baanu leenahay degmooyinka 4 iyo 10 baanu leenahay gobollada 3 baanu leenahay xisaabtaasaan hordhigay dee tirada aa sheegteen dee waxay u baahan tihiin in la wada fadhiisto saacada laga shaqeeyo oo la dejiyo oo la qoro oo dabadeedna waxa xaqu leedin la eego ayay u baahan tahay jigjigay ugu kaaleeyay nimanka xidhan waa sii daynaya waxaaba jeclaan laaban inay kaada oo aan tago halkii laga soo qabtay oo laaqeybta mid ahay idinkoo ila soco waynu sii dayn isagiina horta sidaasaan ku ambabaxnay dowladihii markaa wax loogu haray may jirin tegitaan uunbaa annaga loo harsanaa tegitaankiina maalintii ugu dambeysay haddana ee waxaana dhaceen waanu ku noqonay safaaraddii waxaanu ihi waxaasaa dhacay waxaa lagu qoray websaydyada oo lagu qoro lagu sameeyey in lasoo duulay oo la soo in baa niman maxaa la yidhaha al-shabaab lasoo duulay oo gaadhi xubaysan ay qabtays yidhaahdeen oo nimankii lagula dagaalamay waxba kama jiraan beentaasi waa tii soomaaliya lagu baabiyey waxba kama jiraan siday ahayd ee ninkaasu mariya cabdiraxmaan baa lagu sheegnay waxayse annagana yidhaahdeen war haddii 4 bilood ka horow aada etoobiya aada sababa laydin diyaargareeyay inaad u baxdaan waxaa sheegayseenna waxaan dhacan yahay ina tidhaahdeen way dhacaya maxaa idin hayaan waxaa ubixi weydeen u tegi weydeen ee intaada sababa barkiiba tagtaan beri hore aysna loo yeeli lahaa war waxaasaa dhacaya ciidankan ay ka cabanayaan ee nimankan leeyahin meeshayna dagaal ma ka bilaabaya dee ka soo qaadaa la odhan ama waxbaa laga qaban lahaaya maxaa arintaas u dhacdaa laydo indhahaana lagaga dhaa wejiga wax weyn baa lagu dhacay maxaa idin haya sidee u bixi kara weydin warqaddii aanu qornay meesha bay taallaabayd hor taallaa warqaddaan idiin qornay idin ku qornay prime ministerka halkay taallaabay dee cid qaadataba waa lalaayay haddii haddaba ay dee waxaa sheegaysay dab idinka tahay dee kaalado aan baa baxa oo maantana caladaasi la qabay iyo waxaan dhacay sidii wax looga qaban lahaa iyo waxaa sheeganaysay sidaa u sheegan lahaydeen dee ababaxo sidaasaa markaa tii madaxweynihii dambe lagula balamaya
لكن أنا ما نعرفهم في كلامنا ما نان فلوس بدنا نومي نما نلبط بدنا نومي نما مركّل على هذا الكيس يعني هاي وركي قد الواحد قبل كذي تاسو عليك يعني هاي السلام عليكم.